ujeedooyin iyo sababo kale inay noogu soo celiso laga yaaba markaa fursad leedahay waxa u siinay inay hadasho laakiin sheekadana waa adag tahay haddaa qalbi jilicsantay haddaba iska sii baxa yaa ku socabayo Okay, abba, waan ku soconayaa. Sheekada inoo bilaabayaa, sheekadan markaan waxaan ku bilaabayaa sheekada anay igu dhacday, waa qisa run oo dhacday. Marka sidaan ay u dhacday. Walaalayaal, aniga oo yar oo jira dhowr bilood bay waalidkay kala tageen. Markay kala tageen, labadii waalid wayna tuureen wiil iyo gabadh ba ahayn wayna tuureen aabahay reero kale iska samaystay hooyaday qorbaha iska gashay marka labadii reer bay isku xumaadeen hooyaday ay ka dhalatay aabahay waa la isku kaana tuurtuuray kolba cid baana qaadanaysay aniga wiilkii waxay sidii ahaydba markaan soo kuustay anigu shan jir meelahaas aan noqday waxaa isoo kaxaystay abtigay iyo ayeyday hooyo baa isoo kaxaysteen markay isoo kaxaysteen marka ayeyday baa isoo kaxaysatay abtigay bay ma aragtay ku yaray gabadha waan u baahanahay gabadha isii way isisay markay isiisay abtigay meel miyiga buu geeyey markuu miyiga geeyey abtigay caruur buu lahaa aniga ila faca iyo qaariga yaryar marka abtigay mar walba wuxuu ii dirsan jiray wuu ii dirsan jiray xoolo dhaqatu ahaa beeraley buu ahaa marka aniguna waxaan ahaa ilmo yaroo aqli badan oo karti meeranaan ahaa oo ilmihiisa ka ad adag ilmo karti badanoo waxaan ahaa maaragtay ilmihiisa ka karti badan marka waxaa dhacday inay maaragtay uu abtigay kolba meel ii diro uu isleeyahay meeshana ilmahaaga way ku adag tahay laakiin gabadhan haana a kuma adka uu ii diraa mar beer buu ii diraa beertu igu kala hinayaa markuu beerta igu kala hinaaya waxaa weeyaan waa 4 subaxnimo 5 subaxnimo buu ikicinayaa wuxuu leeyahay beerta bilida ka gaadh aniga ilmo yar baan ahay ma subax hore kuleeya beerta tag haa subax hore 4-5 subaxnimo ba waxaa lay dhahayaa intii la ikiciyo orodo beertii sii aad bilida ka celi bilida yaa fahmaya guys bilida cidda fahmaysa gacanta soo taagi haye wax oo waxaa weeyaan bilid walaal beerta markii maaragtay la qodo fadhata intayna beertu markay soo baxbaxaysa maaragtay bay fadhataa marka waa laga celceliyaa kolbo meeshay ku degan tahay baad maaragtay aada u ordi oo wax baad ku tuurtuuraysaa oad ka celinaysaa marka walaal sidaas siday u ahaa beertu markay soo baxdo oo beertii soo go-do haddana wuxuu iraacinayaa xoolihiisu iraacinayaa markuu iraaciyo cunto waxay siinaayo ma lahan habeenka markaa guriga kusoo laabto caruurtii oo guriga joogtay baa aanan waxba cunin oo laga yaabo koob caana ina isiisay ayaday baa waxaa laga yaabaa inay caruurteedii oo maanta dhan guriga joogtay inay cuntadii inta iigu gurto ay iga boobaan la xawla walaa quwwata illaa billah guys samuuradda sorry ka dhiga inantu waxay sheekadeena la wadaagaysaa inaynu la dareen noqono marka ku soco marka caruurtii markay cuntadii iigu rito ayay maxaa la dhihi jiray caruurtii cuntadii iga boobaysa anigii ilmo yaroo daalan baan ahay cuntada caruurta lama boobi karo cuntadii markay la cuno sidii aniga sidii baan ku seexanaya caruurtii laakiin hooyadood meel bay cunto kale ugu ridaysa ayay cunayaan aniga laakiin waxaa la dhahaya waa bahashan xuna cirta weyn way cir weyn tahay bay dhahayaan ma dhargeyso calashaan bahdilaad ilmo yaroo gaajaysanoo maxaa la dhihi jiray maanta dhan xoolo raacsa aad raacsatay cuntada markii la siiyo wuu cunayaa marka
magac bay ii bixiyeen, لا way حول cir weyn tahay. Wallaahi لا حول ولا قوة إلا بالله. نفس أبايو، نفس قضاء أبايو. هاي marka aniga nadeeyo ilmo yaro gaajaysan baan walaal, cuntadii la isiiyay waa iska cunay, waa iska dhammaysanaya. Marka magac ii bixiyeen, xataa magac way cir weyn tahay, cuntaday dhammaayeen, wixii la siiyay dambaysiin bay dhahayaan. Marka waxaan sidii walaal ku sii jiro beerta markii la ii diro, oo waxaa dhacda beerta markii soo baxayso, ma aragtay ee quwaaxa noqoto, ayaan laga yaaba intaan mid goosto inaa quwaaxa cunaa laga yaaba. Ma aragta quwaaxa baa la dhahaa beerta markiis ay weylaato, wax macaanoo la dirto quwaaxa ee quwaaxani. سبحان markaa الله. quwaaxdo abtigay quwaaxi ilma yaraan ahay, quwaaxan xasee isma dhihi karo, quwaaxi ba abtigay arkaya beerta maxaan ayaa u quwaaxdo way dhahaa way garaaci jiray. hal xabaa laga yaaba inaa quwaaxdo. marka beerta hayga jijibin, beerta hayga quwaaxanin, adiimaa leedahay waxay wax sida u ii caayaba oon dhibti ugu jiro waa soo kuustay. marka walaal soo kuustay waa iskaga soo cararay. marka abtigay markaa teenager soo noqdayba iskaga soo cararay abtigay. markaan magaalaan imiday, magaaladii ma iska joogay, waan soo weynaaday, waxoogaa dhalinyara soo noqday. markaan adigu sidaan sidii u ahaan ugu silsilcayay meeshii, oon xaafada iskala joogjoogay, dhalinyari iyo wax baan iska barbartay gabdho. gabdhihiiba haddana maaragtay dee waa iskaga nasa qof dhalinyaro ahe. gabdhihii waa been iga sheegay, waxay u dhaheen gabadhani kooxda noocaasay ku jirtaayo waa la xidhay. هاي أتكات سبحان الله. هاي markii walaal meeshii la igu xiray wax ii imaanaya ma lahan, waa silcay, waa rafaaday, jeelka wax ii usoo booqanaya ma lahan, reerkanaga way dhammaadeen, dagaaladii Soomaaliya ku dhammaadeen, adeer melihi, cid kale arxan melihi, hooyaday meel qurbahay jirtaayo maba isnaqaanaba. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي أرقى أستاذ جاي وانت اسكو على بايا وانت اسكو على وقت نفسي ساعة وانت اسكو داي وانا اسكو على بايا. ها ولا لا مركا ولا لا saasidii uu ahaa jeelkii ugu jiray been baa layga sheegay, waxaan ahayn baa laygu yiri. saan jeelkii ugu jiray adiga jeelkii waxaan ku jiray hal sano iyo 2 bilood. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي هل سنة يا لو بلو سار وشري يا مركي تم منك شو هاي أبا يمكنك شو هاي جاي سوري يا سامورا dadku waxay sheekooyinkooda ina la wadaagaan inay nagu nafisaan inagana waxaa fiican inaynu qofka la dareen noqono oo qofka aanu dareenno waxaa kala samaysaan hal mar shaashadana garaaca hal marna 1800 ku joogtaan waxaa laga yaaba dad badan oo sheekooyinkana kale ku dhaceen jiraan oo caawa haddii dhegeystaan nafisaya marka 1800 waxaa ka codsanaa hal mar inaad sheegaraysaan intiina wali sheegarayn intiina hore u sheegaraysayba hal marina sheegaysaan sheekooyinka waxa usoo gudbinaa dadku inay ku nafisaan marka dad ay ku dhacay waa laga yaabaa inay jiraan inay ku nafisaan in sheertaadu wax u tarto marka guys dhammaantiin hal mar sheegaraya had 3 qof oo keliya ku sheegaraysaan durtaba sheegaraya kusen Cabdiqaadiro sheekada walaal oo kusoo kala dhaafay waagii lo'da la raaci jiray oo ku yara laabanayaaye habeen waxaa xasuustaa anoo beerta abtigay ka imiday yaa alaabti cunto laygu keenay wax baan watayo lo'da anigoo meel xaafad dul maraya lo'da waxay ii malaysay dhurwaa moogtahay waraaba ii malaysay sacba ii eryada su ii eryana ii eryana ana ilma yar baa lahay oo alaab baa qululub qalalab alaab cunto laygu keenaa wadayso
سعي ريانا بور كرتي بفولا مال بورا ويقول ريال سعي والله يا يقول قدو دي مركا ولا السيدة السيدة قص العي قص العي ما عارف هلا أنا جو بيرتك إم الدايبة قد أحبه وحي إجم بدي ماشان على عشرة كرك إذا حدت كماركتي بي إجم بدي وأسكف تشنكري واي مركا أسكف تشنكري واي سان أدتناي أدتناي دور صعب إيقو قاعتنا ريركي آدو أدوال أساسي دي أقول سلعي إتارا وايدي سوكلا نافع على شاو حيابا أصوام مريبا كمي تهي أساسي دي أقول سلعي قد أحدي إيقو تشرتويل با إيقو هر إماضي قد أحدي إيقو بحي واي حدد كان أو على عش كر كذا ما سعو كرتي تدوح كابدو بارك ويلك با إيقو بحي سيدان بارك قد أحدي ويلك إيقو بحي بان أنا اللوضة يعني قرقي آذي ماركا إنتاس لو حديدي صور نافي ومركا نبتقي إلا تشوغي عادة بسعة مركا تشالكي أكو صور الله مريا ولا ألا تشالكي ساقو تشري اللو دي سنة دي اللو بلوض أكو تشري سيستم كيبا إسبدلي وانا لسو داي وكسو عرري ودن كي مركا كسو عرري ولا ألا ويضيو أو تشوغتا ساد أفريقيا لغو قبانو إمد الحمد لله كل هذا هو إذا أتمنى الحمد لله صبر دكريقة إلى هيو أنت أوتشوج هاي حالة يقولي ماشي بس يجوا كرتيد إن حمشي ذا كنت ليسا بس نجا عربة على يقولي صاد أفريقيا هو يدي هو يمد دائما هو يدي هو يمد صاد أفريقيا أن هو يدي أورير كلا لا ونك كلا قبانو يمد داي مركانو يمد ولا هو يدي تي هروان اسكو في عنايد صار هو يدي اسكو في عنايد دا اسو سو كرسانينو اسكريني ودريبي كرتا والدي البو ننكي هو يدي قبي امبا دون ايقو نقضي يا ننكي هو يدي قبي امبا نسكي كريواي نك سبحان الله هاي مركا مركا هو يدي قبنا يويل البينكا او هاي سا او يوم نكوسكوسا ننكي وحودة معي مركا ما داما ونقمر يا رحي oo South Africa ay naag la ka jirto in la igataba oo ninkii damcada uu lacag lagu gorgoriyo la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hablo ninka guursanaysan iska ilaaliya hey waxa walaal sidii ahaadaba oo sidii u joogaba nimankii dhawaan diiday markaan diiday adigu ninkii hooyada igu diro ninkii i dhibo on meeshan maraba u dhaho naagtan ninkaasay la socotaa naagtan nin hebel ba message soo qoray taleefan la ii keenayaa oo wiilal ii keenayaan qaraabada ah markay ii keenaan ay igu bataan baan hooyaday siinayaa taleefanadii haddana ninkii ba sii siinay ninkii dhigeeda oo ninkaaga waxa u siinaysaa marka taleefanada markii aniga hadiyad ahaan la iigu keenay ku iray baan markay iga bateen baan hooyaday kolba midka iska bedela yaan hooyaday siiya ka cusub baan reebta kuwii horeen haysta hooyaday siiya marka masajiyada nimanka ii soo diraan iyo waxa la ii soo qoro ma aqaana si loo tirtiro marka hooyadayna waxay ku sii siisaa ninkiiba taleefanada sii siisaa ninku meel babliga ho wuxuu ka shaqeeyaa rag badan iyo dad badan ay joogaan masajiyadiibu marka intuu furo wuxuu dhihi wariyaahe war masajkan hebel baa usoo qoray muxuu haystaa hebel masajkan ninka soo qoray waa hebel calashaan anigiibu inuu ifadeexadeeyo oo ragga ishu kaasada masajiyada maskaxda ku hadhay ayuu rabaa inuu dadkii maaragtay nimankii qabsado ilaan ana ma aqaana sida loo tirtiro lambarkan iyo message kare marka waa la ii soo sheegay waxaa la yiri adeerkaaba waxaa ku sameynaya meel hable ooyaday baan u imid waxaa ku rohoyama iga qabataa inaan nimanka shugaansada uu adeerkay meelaha wadwado uu maaragtay aniga u ceebaysto ooyaday waxa igu tiri marka naa tal baad leedahay talkaaga u sheega kaa celiyaane talkaaga u sheego talkaaga ka celiya bay u tiri haye subhanallah codkaagana baa qor yar qaad hooyaday baa waxay igu tiri
talkaaga u sheego dhikaha kaa celiyaan arrinkaa ma celin karo hooyo aduu dhiku ku qabaaya ariga dhika waxba isuma dhihina iga celi baa ku iri oo taleefanadii waxaa ku siinaya hasiirir baa ku iri waxay sidii ahaataba hooyadii waa isfahmi weyne hooyadii markaa isfahmi weynay hooyadiina dhika maxaa la dhihi jiray isaga laftigiisa hooyadii aad buna u caawi jir laakiin hooyadii dhika way jeclayd marka bas aniyo hooyadii halkaas ku kala booday iyaduna ima aaminin ana ma aaminin oo waka waxaan dhahay waxaa dareema inay hooyaday rabin oo inanka rabto marka wuxuu doono igu sameeyo la xawla walaa quwwata illaa billaah marka waxaa dhacday inay hooyaday waxoogaa meel bay wax dhigdhiga jirto shaqaysan jirta dhiku marka ma shaqayn jirin marka hooyaday yara rafaadsan ma arkay aniga cabdiqaadiro wax la isoo baray malahan quraan ma soo baranin salaa sida loo tukado ma aqaan wax alla waxaan aqaana male jaahilad baan ahay marka markaan hooyaday u imid halkii aan dhasan lahaa wax baran lahaa hooyaday isoo dhaweyn lahayd hooyaday waxay igu noqotayba bahal bay igu noqotay marka walaal hooyaday ninkii baa ii soo raacday hooyaday way caayi marka way aflagaadayn ani arxan kara ma haysto waxaas leeyahay hooyo la-aan baa kusoo kortay hooyadaabaad heshay hooyaday marka sidaan ka rabin kama helin hooyaday ninkeedii unbay hadalka maqli ani hadal igama maqasho ma ii arki karto marka waxaan isiri guriga intaa joogi lahayd maqaaxiyaa u shaqo tag baa isiri hooyadaa bar si aad usoo jiidato hooyadaa u shaqee maqaaxiyaan tegay oon ka shaqo bilaabay bicaus ma rabo inaa hooyaday gurigeeda ka tago laakiin maqaaxidaas aan u shaqo tagayo inaa waxaa rabaa hooyaday bal aan hooyadayna caawiyo si ay ii jeclaato guriga joogiisii baan dhibsaday bicaus guri ninkii joogay bay i rabin oo la ikaraansanayo oo la iigu yeedhaayo magacyo oo doqonta la iigu yeedhaayo oo hadda magacyadu ninkuu iigu yeedhaayo ma waxaan xudheeree baadiyada maxay ahayd wuxuu igu leeyahay ninka aad yaabaso hooyaday igala hadlayna ninka iyadoo maqlaysa ku leeyahay ha hablow ninka ku qaba caruurtaasaa ma cayla ma ogolaan laydeen ya ma ogolaan laydeen ninkaydan qaba inuu caruurtii saa u cayla marka hooyaday ninkaa darteed baan hooyaday u dhacay iyadiina waa i dhacday marka siday u ahayd cabdiqaadir oo maqaaxiya u shaqo tegay maqaaxida marka aroortii baa galaa shanta subaxnimo fiidkii baan kasoo hoyda fiidkii markaan kasoo hoydo waa iska seexdaa marka bishu markay dhamaatana oo iyaday lacagta u keena waxaad shaqaysoo dhan hooyadaada siisaa stiil laakiin hooyaday ma i rabto marka sidaa noloshii ugu jiray ay kolba ma aragtay aniga gabadhdee waxaan ahay wadan ka timido wax saas kala fahmaynin haddana hooyo jacayl hooyaday weligay ma arkin anoo weligay ma arkin markaasay iigu horeysay marka saar adigu hal sana maqaaxida ka shaqaynayay haddaa hal boqol ama konton lacagta kalahana hooyaday way caay waxay ileedahay lacagtii maxaa iga soo kala dhintay hadda ii keen bay dhihi lacagta mushaharkayga waxay rabtaa bil walba inay iga qaadato walaalo saan dhibaatada ugu jiray ma waxaa isiri sideebaad dhibtan uga baxdaa marka waxaas dhahay
nimanka kushugaasada mid uun iska guurso garaab markaad noqoto, deetana markaas banaankaad digi kartaa, laakiin aad gaban baa tahay oo iyadaa kama digi kartid. abaa nafis oo sheekada war, hal mar nafis muud intaa gashid dhamayso si sheekada inta dambena aa u fahanno. Aya marka walaal abaa yar nafis oo hind muudan ku gelinayaa xoogaa nafis abaayo xoogaa nafis oohinta waxa waaye waa caadi laakiin si aanan sheekada aa u fahanno waxaad samaysaa hadalka wada baayo muudaa ku geliyay ha ooyin walaalo inaan soomaalida ooyso waa xanuun kulli anigood si khaasa u dareemaa I don't know inta daawanaysa inta kale ku socaa baayo muud ka bax samurada gays suure ku wada qora ku socaa baayo muud ka soo bax walaal baayba qashaan walaal sheega way taabanaysaa bigos hooyada imaan jeclahay laakiin weligay qalbigeeda ma hanan karo marka walaal sidii saaro ahayn nin baa isbaranay markaa nin isbaranay baa waxaa dhacday ninkii hooyaday baan baray hooyada utag baan ku yiri ninkii soo doonaba lacagta ay ninka iyo hooyaday rabaan hadduuna haysan irudu ka tagaa lacagtan bay dhahayaan lacagtaas haddaad haysanin kuma siinayna gabadha adiga qof la gadanayo camal dee welibana ninka wey waxaasoo dhan ninka waaye hooyada qofka waalay ninku ahaa marka sida siday u ahayd wiilkii waxaa ku yiri ani waxba kaama rabi waxaa haysato oo dhan hooyadayda sii bas sidaas baan isku guursanaynaa bicaus ani waxaan rabaa cadaabkan aa ku jiro iyo maqaaxidan aan ku dhintay inaa iskaga tagaa rabaa iyo noloshaa ku jiro inaa ka baxo bas markaasaa waxaa dhacday cabdiqaadirow inay maxaa la dhihi jiray ninki soo doonto ninkii maaragtay hooyaday iyadii oo wejigeeda ii fiicnaayeen oo i habaarayso oo ninkii laygu daro wuxuu haysto dhana uu hooyaday u keeno aniga wax mara ah iyo wax dacasa toona iimay soo gadin lacagtii way qaateen ninkiiba lacagtii ka qaateen ninkii sariirtii wixina loo dhigayay walaashii baa ka caawisay isagu wuxuu haystoo dhan reerku siiyay ninkii sidiibaa ninkii maaragtay uu igu hoystay waan tagnay markaan bil joogno ninkii unbaa wuxuu igu noqdayba cadaab isagana sheekadaoyadhigo loorta nafis oo waxaa samaysaa ilaa da maanta dhan ooyada anagna sheekada ma fahmi karna moogtahay hay waaye sheekada noo kala dhigdhig ninkii waa isguursateen haye ninkii markaan cabdiqaadiro isguursanay muddo hal bilow ninkii isqabno ninkii wuxuu igu noqday nin un dagaal inuu ila dagaalo inuu laag igu sii dhaafo igu soo dhaafo i caayo waa isfahmi weyna ninkii aniguna dee xaafadii aa ka soo baxay inaan ku noqdo ma rabee wax kastuu igu sameeyo wataan ooyo unbaa iska samraa muxuu kugu diraya marka laba hadalba walaal haddaan is dhaafsanno gacantaa ka soo horeysa ninka
wuxuu doono igu sameeyaa, suu doono iga yeela, wuu i cadaabay, isaguna cadaabkan ka soo baxay, cadaab ka daran buu i geliyay. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها واه يا عبد القادر، أنا واحد أهي قبل أن أبل أهين أدير لهين أن نين كان دي هدو أركو تدكا أغي يوكو بوحون إساقن أوكو سيدو ليسان يا مقرط أم بين هاي هاي ولا على سيدان عذابكي وقدو القادر أيي أغر نينكي مدو أهل سنة أهل لتشوغو مركاس أوربان نينكي أوقاضي gabadh baan u dhalay 2 bilood gabadhii markay jirtay intaad uurka lahayd ma ku dili jiray mar walba waa idili jiray mar walba waa idili jiray xataa habeenka waxa iigu darnayd cabdiqaadiro intaanu muranay intuu baxay u qori soo qaato dhafoolka iga saaray uu igu yiri intaan ku dilaween 2 cali isweydiineen buu igu yiri ma qori caadiya ha baskoolad nimanka oo South Africa jooga baaskoolada qaarkood haystaan oo iskaga ilaaliyaan tuugada maaragtay marka waaban shoogay markaan shoogay oon qorigii uu dhafarka iga saaray ugu yiri ma inaad arxan leedahay u malaystay 2 cali isma weydiinaysu ugu yiri intaan ku dilo ayaana 2 cali isweydiinayna buu igu yiri anigii cabdiqaadir cirki baa ila weynaaday dhulkii waa naxay shib baan idhe abloo nin baskolad kugu qabtay ma la sii joog leydi yaa sheekada baskolad madaxa la iskaga qabanay magta qofka magtiisa ku leeday waa qofku dilay weeye ku soco waaya cabdiqaadir habeenkaas waanu isdagaalay marka dhibtiisa marka iga badatay baan anigiina waan la dagaalamay marka habeenkaas markaan walaal la dagaalamay oo maaragtay aan isiri ninkan iska celiyo banaanka u bax ayuu igu yiri irida haddaad ka dogto yaa waan ku dilayaa ogowba igu dhahay gurigaas haddaad ka baxdo walaalo waan iska aamustay shib baan dhahay ayaan maalmaha ka mida baa waxaa dhacday marka inaan dad tolo u sheegay oon dhahay maaragtay ninkan ha la iga furo aniguna maalinkaas waan dhalay ilmo yaro waxaa haystaa 2 bilood jira ayaan haystaa marka ninkan dhibtaas uma sii dulqaadan karo inaan la sii joogo ma rabo ilaahay xataa intaan beriya waxaan dhahay ilaahayow ilaahay oo ninkaas ilmo dambiyaana u dhali ilaahay oo ninkan iga furfur baan dhahay ilaahay ducadii buuba ii aqbalaybo marka walaalasay sidii u ahayd habeenbu marka habeenku baaskoolada iga saaray maaragta dhafoorka habeen ka dambu haddana idilay marka kabta maaray buud kab oo cidhib lahuu qabay buu isha igaga dhuftay marka ishii baa isoo weynaatay marka sheekadii marka dadkiibaa arkay oo maaragtay sheekadii way waanaatay anigii dhakhtar baa la igeeyey ishaydii maaragtay way burburtay oo ishu igaga dhuftay maaragtay kabihii xinaa buudhka ahaabu intuu iska bixiyey buu isha igaga dhuftay marka ishaydii baaba weynaatay oo dhakhtar baa lagay sheekadii waa weynaatay marka waxaan dhahay ninkan ha la iga furo mara baan ku iri cabdiqaadiro siday sida ahay dadkii baa noo yimiday niman baa noo yimiday warniyo gabadha iska fur baa lagu yiri ninkii sidii buu igu furay dhowrkii bilood cudud ka baxayay gabadha caanaheeda buu keenayay markii dambe magaaladii aanu isla joognay magaalo kale uu aaday anigii gabadhaydii oo iska korsaday waan joogay maqaaxiyaan ka shaqayn jiray gabadhaydii naag shaqaaloo siisiya u dhiibtay sidaan walaal siday ugu ahaa oon ilmahayga yar aan dhexda u xidhay oo u korsanay baa iska garoobeeyey marka walaal siday saar u ahaa sanad iyo badh baan garoob ahaa sanad iyo badh baan garoob ahaa
نكلا اسمرانا هي عاد كان كوري الغابة نك لو لبعض هاي مركا هنا حبلو مركا قولي دك صح ما ذا قولك ضد جاي سداي مركا هنا عبادة ستانس بدايا هنا عبادة ستة هاد كله أبا هاي حبلو عبادة ستة نيم باي صح ماي أدرى نك لا قرص ما بتشوف كرتان ميا هذي كله فين هاي عبد القادر أرجع وحال دي تري وحال إيه حريصن ما اسمه وحال إيه حريصنا أو كان ده إيمان ربي ماركا لكن إن هالم حسوسيو سهل شكرا مرة هراء أختي أنا كان كشيء بس ده بدنا نوي معناه أنت حسوسة تو حسوس تاوي يا أنك سو أي وقت هراء ده أنا حسوسا إن ماركا أنا تاني ماركا هراء وحنا وتري وحنا شو جم مريكان marka maanta ma kale saasho waxa uu tiri Mareykan ma joogin waxaan joogay Canada marka sababo amnigeeda awgeed ay markii hore sheekada u qarisay marka waxyaabo markii hore ay ka tagtay ay rabtay horta inay ka sheekayso si dadku marka qofkii hore u maqlay aan soo oran soo timi kara Mareykan joogtay ma aha dad Canada geeyay anyway dadkana waxa fursad u siinaa inay halkan soo koraan inay ku nuugaan inay sheekada u sheegaan laakiin mana rumayn karno mana beenayn karno okay ku sac walaalo walaalo sidaa sidee u ahaa liba sparray waa iska groobeeyay waa iska madhayda caaraheeda soo dhacsa jiray alaay ta xaal dhiki waa sparray anigana kanada u soo dhoofay inaan nin guursado ma rabin laakiin ninki waa iga aqli badiyay ira waxa rabay in ka iska shukaasado laakiin aan guursan laakiin dhiki waa iga aqli badiyay wuxuu yirmay waa ku beersado intaada baheen adu kaliya ta harabtay iska shukaasato bas ha ira iska shukaasada ra abd qadir ira guursada ma rabin hey laakiin ninki walaal waa iga aqli badiyay oo wuxuu ugu yirmaya saas ma aha waa daawad baxaysid aan ku beersado cidna ma ogaanayso buu igu yare hey walaalo wuu iga aqli badiyay adigu waxaan u socdaba haya ku yare ila cid ku ogeyn inuu ku guursado aha a'uudhu billaah wuxuu igu yare midda kale ta cabdiqaadir oo aabana malihid walaala malihid adaa isbeherin karo waxaa la dhihi jiray weli uma baahrid waa caadi buu igu yare la xawla walaa quwata illaa billaah haye walaalo adu sidaasid u ahaa ninkii waa yeelay wuxuu dhoogeeyey waxaa dhoogeeyeen niman hindi oo muslimiina ah ku badan wadankaas niwankii buu noogeeyey waana soo meheriyeen isku kaana soo meheriyeen daadatana waxaa la dhihi jiray ninkii sidii waan isku mehersanay marka waxaa ku dhahay bas waadaa ismehersanay markaan Canada tago aan ku soo laabanayaa hayu igu dhahay marka iyada ah laakiin markay cabaar ka soo wareegtay ba wuxuu igu yiraahday aragno asa aragno buu igu yiri hayaa ku dhahay waas aragnayda Cabdiqaadir waa as aragnay ninkii markaas aragnay baa waxaa dhacday ur baa yeeshayba halkii habeen baan ur ku yeeshay laa xawla walaa ilaa billah albaabada bala balaqa ka dhacday haye idina kuma oga hooyada kuma oga reerkiina la joogtay kuma oga urna kugu soo baxay haa walaalo haye marka urkii ugu soo baxay oo dhowr ar joogo la saddex wiig meelahaaba iska yar shakiiba daawa hadda ka hor soo dhalay ilbo waa istareemay inaan uur leeyahay haye waay cuntadii waxba diidiidayo waxba ii soo ururayo waa shakiye haye kaas waxa samaysan dad badana miisay soo qoray oo muud ka cabanaya qofka dadka qaar laga yaabanay wax kala ka hadlayeen oo khald u fahantaan qofka markii hore waxa tiraahdo cayta may jooji kadina muudka ku qabtaa
قفكاس عي وصقري وتشوتشين وايو كلا وديجا كدبنا هدو مرة لبعض صقرة جايز مركا موت سارة دونا سبسكرايب حتى وايلة لوقي جرا صقرة يا مركا حسن مسنا دت كمتريتر كأ إن قفك ما كرو ديجا هدو عي تما يو كلا كوسا أما وح كلا صقرة إن خلاص فهمتنا رجعوا كوسا عبد القادر أورك مركا إسكوجا شكيا لكي وعي وحكوري ورياه أوربا إسكوجا شكي سراي واسكا صو باريا هاي يقول هاي أورك بير بعد تجي نختار أورا لي ذا لي ده هاي مركي أوربا لي ذا لي ده هاي ترى دي يقول سلاتي أريجنا هو يدي ما ماركتي أكل شراب بهالكن مرة بتو لين يوحى صورنا إن ما شاء الله قدر مرة بتو ييجوا عرقتو ويجي ريبي ساري قبل ده يدوي نجر ريبي هاي سي أنا وش هيك جرواي مرك هاي ما أقول له هاي إيران أقول له إيران إنك بهرس واي أري هو يدي اسمه في حنا بقى والله بقى لا بكرة دقنا هاي واي سال على بس هاي سي الله سي أنا وش هيك جرواي مرك نيكي ما أدري بعدين أنا أدر إيه ضد نبان أنا هاي سنين oo hooyaday uu nima aragtay arxan ii tahay hooyaday baa la barkeeday si waxa ku jiray oo madama oo ur yeeshay inaan meher caadi ah samaysano oo reerka nagi iyo dadkii i weydiisatay weeyaan hooyaday aad arintaas marta u sheegay ka qari laakiin wax dara gabadhaada raba inaad ur leedahayna qari hey عبد القادر ويلكي سيدي بسبي ويدي بوتاقي ويساو علي نين مالكا ما ربطا اها ليكا وارس كورساني ناي واهشي ناكو إري عبد القادر وما مدي وحي تري ليكا نوحا ما هايستو وانينا وحي هايسن بحاكو فلاي سامي انا كهي رايو راما ماكو إري اريق بنت كان دا موسوع دا ماكو إري واسكاسي كورساني يا ماكو إري هي. عبد القادر وما مدي مركي مركا أي أرنتي ما عدد لو ذو أغاني شاكا ذو هدى أتكاري ساي ننكي هوري فريبا شاكا ذي مقلاي يا ننكي هوري فريبا شاكا ذي مقلاي إلا يسو دوتي ونين الرمو ما أتكاتو الله حد أتكاري سابا يتري بلكو أتكاري ما انتي وراك أتكاري سابا هاي عبد القادر ونكي ما صدوا لي وحوجي قبل كان جوي قبل كل وحوجي وصدوا لي وحيري ناكتن لما صدوني كرا أنا برجعت يوري بقى وهري أنا وهري رجعت يوري هاي عبد القادر ونكي أبا أركب لك إسرة راعية أتكا هاي أيوة أسرع أنا يا مرك عبد القادر ونكي وحو سمايي ناكتن أنا رجعت إلي عيد وسوى نواكر تمالي أيو نكي يري هد أنا دا تشوغي بو إماني أريق يرى أور ما نكي أولا يحي شاكا دي ما أتكات هاي أور كاغا ندك موغا أور كاغا ندك موغا هاي نكر حتى إنها رجعت ما ناكتن إلي إما أوغا إلى أور لا يحي marka wuxuu sameeyay abd qadir oo aday iyo dhiki isbeersanay uurka aanu lahaa waas ognahay xaaladanada ina uur leeyahay oo dib jiro xataa xaaladda doonida waxan degdeg ah anigu kalifay waa uurkan wax alla waxa sameeyaa garawaay oo idoo ma sheegi karo cid kale uma sheegi karo waan cabsanayaa abd qadir oo sidii say u ahayd gabadh baan u sheegay maadeerna ku yar walaalay ninkan waa meher xaday uur baan leeyahay ninkan uu ninka dambe uur baan u leeyahay bal dadka u sheeg baa ku yar meesha isdaba yaacaya xaaladdi way adkaatay ninkii hore waa iswaalay markii loo sheegay haddana ninkii wuxuuba yiriba ninkan xaal iyo xumay baan u haystaa waa dhaag la qaba buu uu ureeyay uu gursaday عبد القادر وطلع يقول عصلاتي
hooyaday iskuma fiicnin, dad kale ma haysto, anigii waxaa la iga dhigay qof laba nin leeyah, ninkan beeb buu iga sheegayaa oo Ilaahay igu ogaa laba hal sano iyo badh ninkaas meelu taagan yahay ma arkin, laakiin waxaan oo dhan wuxuu iigu samaynayaa, wuxuu ogyahay wax iga celiya inaan haysanin oo laba ooyaan ahay buu ninkani maxaa la dhihi jiray waxaan oo dhan iigu samaynayaa. Laakiin wax naga dhexeeya oo ninkii hore naga dhexeeya ma jirin. Biilkii wuu iga goostay waa hore, ilmihiisa igumuusi boodgarayn jirin. Inuu i dhibaateeyo uu guurka iga xanibo oo maaragtay isaga aan u xanibnaado waa i dhibaatay, bas uu intan u samaynayaa. La xawla walaa quwwata illaa billaah. Sorry abaa. Haye. Cabdiqaadir oo saas sidii u ahaa, labadii nin qir iyo qir bay isku noqdeen, labadii jifo ayaa isu yimiday. Waxaas ay ceebaynaya ay beenta sheegayana wax ka jira ma jiro. Ninkaas jaqaana inuu ibahadilo uu ceebayo bas uu rabay, been buu iga sheegayay. Subxaanallah. Haye. Oo Ilaahay igu ogaa oon meelu taagan yahay arkay weligeyna igu muudhi rajacta baan ku iri. Waan la seexdoon haddaan odhan wadadaantee. Wuu yiriba yaa anaaba naagta la socday ilmaha DNA-dka laga baadhuu yiri yaa laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Cabdiqaadir oo ninkaasi wuxuuna igu samaynin marahan maalinkay maaragtay yowlqiyaamaha maaragtay waa adduunka maaragta waa laga tegayaayo maalinkaas unbuu ninkaas war u yaalaa. Hay marka walaala ninkaasoo ii dhibaateynayay waxaa la yiri war gabadhan markii dambe ninkii dhaaraa lagu yiri. Gabadhan markaad ku noqonaysay waxaa lagu yiri war makhraati ma haysataa? Maya makhraati ma haysta laakiin waa dhaaranayaa buu yiri. Laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Dhaartu ku qabatay bal Ilaahay baan ku dhalay inanay Ilaahay kuguma keene. Horta qofku hadduu dembi Ilaahay ka galo ceebo badan baa ku dhaca. Ka war adoo uur leh oo laba nin isuka haystaan anaa dhalay anaa dhalay oo dadkii la suu keeno xilinka ma jirto Ilaahaydi kuma keenay laakiin waxa weeye waa masiibo. Haye Cabdiqaadir oo markii maaragtay dhikii dhaara la yiri uu dhaartay uu gow uu dhaarta ku siiyo uu yiri dhaagta rajactu baan idhi waa dhaagtaydii anigana wax cidaho maada ninkaa iga qabanaysa aysan jirin ayaa waxaa la yiri ninkii dambe waryaa naag maqabeed guursatay banaanka dhaagtan ka mar. Miyuu dhaartay? Kii horaa dhaartay oo yiri dhaagtan rajactu baan idhi alaa la seexday anayba uurkana waa la baadhayaa buu yiri ina ana leeyaabo laga yaabaabo. Laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Haye Ilaahayna wuxuu igu ogaa inaanan ninkaas arkin oona weligay iyo allahay meelu taagan yahay intuu ifuray ana arkin jas inuu ibahdilo uu samcadayda dilo uu gurwaa igu rido uu iceebayo bas uu igu samaynayaa intaas. Inaa lilaahi waina sori walaala. Haye inaa lilaahi sori samurada ka dhiga gaay wax aad dooganaho dhaarta ku qabatay dhe. Haye Cabdiqaadir oo ninkiisu saas u ahaa u dhaartay ninkii dambe banaanku iga baray isagiina isma haydo markaba si wuxuu yiri marka waxaan gabadhaseed dhihi uur kale marka oo ana dhinkan igu muura noqonin oo rajactu imuu dhihin iima imaa karo wax naga dhexeeya oo relationship ma jiraan ninkan unbuu ii xaasiday ninkiina waxaa la yiriba banaanka ka mar xaaliyo xumeyn banaa bixi baa lagu yiri naag la qabaad guursatay aad mehersatay inki banaanku iga mara cidla ciirsanaan ku soo dhacay kii horena ismaba haynaba. Haye markaasa waxaa la dhahaa marka hooyaday baa loo wacaa waxaa la dhahaa gabadhaada maad caawisid oo ninka kale hadashid dasaasu yiri baa la yiri kii horaa yiri waa rajactu baan idhi isagii bayba garab siinaysaabo. Haye
cid la ciirsan aan ku soo dhacay, ninkii hore ismahayna, kii dambe ismahayna, meeshii baa silacay, waa rafaaday, saan u rafaaday, u rafaaday, u rafaaday Cabdiqaadiro. Makaya ka caawiyo wax kusiiyo labadii caruurna maadaama haysatay uurkiina aad leedahay kii horena haysatay. Gabadhaan ilmo adeer nahay baa gurigeeda iska tegay. Cabdiqaadiro gabadhaydii yarayd hooyaday baa uga soo tagay, magaalada hooyaday joogto waa iskaga soo tagay, way caayeysay, way aflagaadeenaysay. Marka iskaga soo tagay gabadhaydiiro waan uga soo tagay hooyaday, laba hooyaday gurigeeda iskaga soo tagay, gabadhiina ma soo qaadanin anigoo qof uurlaanahay. Gabadha ilmaadeerno wadan kale joogtaa aaday. Cabdiqaadiro sidii uu ahayd gabadhayd markii maaragtay ay hooyaday ay hal isbuucii haysay bay taksi ii soo saartay. Inanti yarad bay taksi ku soo saartaa. Ahaa. Taksigii waa ii keena magaaladan joogay gabadha la joogaa gabadhii yarad la iigu keenay. Markii walaal gabadhii la ii keenay gabadhii naadeerteedii iskala joogay, hooyaday waxay isku dayday marka ana iyo gabadhaydaba intay inay naga saarto maaragtay isbabahal meesha noo xareysa korbu u tagtaa idin xareysna haye qaxootiga wixii noo xareysnaa bay u tagtaa because hooyada islama hadalo way goysay ima soo raadsato. Marka waxay isku daydaa intay turjubaanka xasato waxay isku daydaa inay iga reebto buufiska meeshan aan ku jiro iyo aada inay iga saarto. Waa u tagtaa waxaa lagu soo dhahaa caddaynkeen turjubaan bay ka xisad. Marka anigu kolba waa la ii soo sheegaa. Marka waxaa lagu dhahay markii dambe gabadhan lama saari karo, waa laba qof, caddaynkeen hadday dhibatay iyo haddayna rabinba. Cabdiqaadiro anigoo uur loo 5 bilooda aana loo soo dhejiyey, ilan igama reebi karta moogta meeshu ilaahay ii qoray, cid iga reebi karta maalahane. Hooyaday maalinkii lasoo dhejiyey ayay dad soo wacday aan la joogo, waxay tiri naagtii habaarkii qabtay la qaaday daqatahay, waxaa tiraahda beri waa baxaynaaye magaaladan imaaw ku dhamay tiri. Alxamdulilah. Marka waxaad u baxaysaa xaggee? Canada. Canada. Alxamdulilah. Bal hadda Canadana ku dhibtoon ku soco. Cabdiqaadiro hooyaday magacayga iguma yeedhee, tii daqata ahayd ba igu yeedhaa mar kasta. Gabdhaheedii xataa saas bay iigu yeedhayaan. Xaafado dhan waxaa la iiga yaqaanaa tii daqata ahayd. Farta cabdi, thank you for subscribe. Thank you. Cabdiqaadiro sidaas sidii uu ahayn waa soo baxnay Kanadaan imaanay. Kanada markaan imaanay uurkii 4 bilood aroo abaa imaaday, waa dhalay wiil baa dhalay oo Kanada ku dhalay. Alxamdulilah. Cabdiqaadiro meeshii nala keenay anigu reerka gooni baa ka ahay, ma ag fadhiisto, isma fahanno, miiska nala fadhiisiya ee faamil ahaan nala fadhiisiya, ma miis kala iska fadhiista aniga gabadhayda. Gaaladii baa waxay dhahdaa gabadhan weyne ilmaha yar wadata ad miyaada dhalin maama baa la dhahaa. Lukawarama waalidka ama reerkiin meel gooniya ka fadhiisanayso oo lagu faquuqay dhibaatayn intilig ba dareemle maskixiyan iyo qalbiyanba. Way dhaarataa, waxay tidhaahdaa anaa dhalay bay dhahdaa. Mid baa kaaylo Cabdiqaadiro magaca aa wadanka ku joogo waa ninkii i dhibaatay jiray magaciisiyo ii qortay magaca aabahay way ii diiday. Yaa way ii diiday magaca aabaha way kuu diideen kii qabiibay magaciisa ku siisaa. Ahaa, marka caruurta isku magac baa wada dhaaba isku aabaana dhalaybo. Haye Cabdiqaadiro sidii saaru ahayn baa guri baa dhala wada dejiyey. Waxay igu tiri Kanada soo kuma keenin, haa oradoo iga baxbay igu tiri. Marka dowladda weydiiso meel ha ku dejise,
haya baa ku yiri hoos baa u daadagtay meesha cuntada aa ku cunaynaa tagnay anoo saa u fadhiya ilaa cabdiqaadir uur baan leeyahay ilmo yariisana waa wataa oo 2 sano jirta waxaa la yiri waxaa kugu dhacday meesha la fadhidaa bay u tiri dhaagtay dhaqaabi markaa waxaa dhahay hooyaday waxay tiri karada soomaada imanahaa dee naga bax bay igu tiri marka halkana iska soo fadhiista aan ku yiri لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أيه. نفس أبا يا أو أنت اسكو علم هذا هل يسوق نفسي سابع هذا وعدت أنا فوري رقد أبا عبد القادر واحد كان بدل ما له هو يدا أقصى قرصن مركاد يريد كنت يا علي وكا عررتي أدر مركاد ويناتي كنت باتي نصف كفن ولا بين ما هو والله سبحان الله إلهنا ايه عبد القادر سلاس هذا وها قال دي يا غرمتي وربان الى لا يا قبل يرنا ما هي قال دي يا وهي ادتي يا قلب يسيا لا بس الرستور سارن اشي ساود دغرين انا يا عبد القادر وربان لا هي قال دي دم با يسو كعدي guri baa la i siiyo la i dejiyey sida iyaga loo caawinayo si ka badan baa la gaada iyo caawisa Cabdiqaadir ani waxaan ahay gabadh hooyadeed jeceel oo karti miidhana laakiin hooyaday waxay iga aaminsantahay qof doqona oon aqli lahayn hey subxaana allah أنت قادر هو يدي وأنت شعلة لكن هو يدي وإن عبت هاي أدب إن عبت هاي مركز سيدي سيدي وهاي هو يدي مركز وعايز كنت أيضي إن أي واحد يقف في دسو إير إيربود كي مركز كندا أكدك إن إيربود كي هو يدي إنك أقل نقاق ليو أما المال ناكتي ويقتك تي ويسوق إيجلس يا airpodka iga dhaqaaqday dacayada way ii gelisay kanada markay timid airpodka naagtay nagaga dhaqaaqday way naga tagtay ilaahay wuxuu igu ogaana anoo xanuunsanaya oo daalan inay igu tiri naagkanada soomaaday manaha anaa naga bax way igu tiri cabdiqaadiro dadkii qaraabadii iyo dadkii ani waxay iga aaminsan yihiin qof xun oo caasi ah oo hooyadeed aan ma aragta hooyadeed aan maqlaynin oo xun bay iga aaminsan yihiin markaas walaale waxay iga martay xagga bulshada soomaalida mar qof kasta wuxuu iga aaminsanaa hooyaday ani ma aragta aan ku xumahay marka cabdiqaadir oo sidee u ahayd gaaladii guri bay i dejiyeen markaan 5 bilood joogay baan wiil baan dhalay hooyaday markay faasho qabatay intaa wacay ba waxa ku dhahay faalma ayay isan kaali gabadha ii kaxe arma la soo weeraray inanta yaa والله الباب لوح وكذا قدس أرمي سوى الرنبا أربا من نبض قبتها أبا نبض قبا مركا وحنا علي مركا يفوشي قبتي أنا هو يدي وعي ما وحي يقتري عرور ما اسكول جي سنة ياي الميلها قبل لك قد تقدر اسكاي مركا صار وي مرا ياي ايه بقدر وحسبي أبا الأسماء وعلي gabadhaydi waxaa kaga tagay Itoobiya aan iga soo horjeeday aan ku dhahay foolay ahays gabadhan ii sii haya Cabdiqaadir waa ka dhib badan male faamiligaagiyo adug kugu aaw wallaahi waa ka dhib badan male allah subxaanallah cabdiqaadir waxaa dhacday marka inoo anigii aan ma aragtay aan wiil igu weynaado fooshii ma aragtay ilmihii aawade markaa dhalay aan waxoogaa qof tabardara aan noqday oon hospitaalkii 3 ishaa ku jiray soomaali ma aqaano cid kale ma aqaano cid iimay maato
عبد القادر مركا كوعو قالت عنتدودا وان كوسوسيا توفار با كجرا لله غاشا انتان ديدو مركا كوعو دولكا كدعا وحبا عورو عد اي كاري سمالي انجليش ما اقانو وايو ودن كبا وحان جوغا بوا شن شن بلود بس عن جوغا بوا ودن كنا حتى حقا نجيت سمقرنا ايو اي كل جو على ايه جنب هذا واحد على ويديا ماشي نلاقو صوت الشيء يبا وكل بواحد على ويديا ضد كتر جماعة كتشوقي او حالة دي الله شيء قا قادر وصل سد وهاين ولا لا الحمد لله المهيجي اقصى بحي هو يدا واحد اتمد بارده المهي قلب نبادي با اتمد وين قاعدة اتوبياكي انهان صدح بري أن كجري هوسبيتال كي تاكسي مالا إسو ساري إلما حتى قاري قال لغو قادو وحي كيراي مالي مركا شوشل ووكر كاسا وحي كيراي تاكسي إيو لعاك تا تاكسي قال لغو بحينا إيبا إيغا بحي قوري قاي قبو إيجي تاكسي جي هيا عبد القادر وقوري قاي مركاري بداي كسعة ولا على كسعة أنا على جورجي جيبان إما هذا جورجي جيبان كان إما هذا ما هو يدي وحكون على جورجي جيبان إما هذا بركة جورجي جيبان تجربة دي إذا ما يصير هاي نين تجربة دي هذا هو إيه كات هو هاي تربة هاي كرو و بس باي هو يدا إيه كات تخير الله كسيان هاي وإيه الله مت إيه بس أنا قط وحبي ما عاوز waxa i caawiyo waa dadkan oo social worker-ka ah waa way ii yimaadaan waxay dhahaan maamadan imay ku dhalan miyaa maxaa kelida kaa dhigay maxaa jira afaaraha dhagay inay gaaladu ogaadaan ba mar walba weydiin jiray waxba jiraa baa ku dhahaa hooyaday waa caadi ilmaheeday mashquul ku tahay baa ku dhahaa waayo ilmaha ina iga qaataa baa ka baqay aada wey hey. سيدي سيدي أنا أها ولا أنا إن محل دي جري الماء يقوى أسكا كرصدي نحنا أسكا حرطي قالا دي ما بركا إعاوستي وحالا يقوى صاحر سومالي وشقايسا إن ما ركت الدولة دا أو تتكا عاوس عصب بالا يقوى صاحر ولا إعاونا قال حتى فلانتيار ويقوى شقاين سو إعاونا سو دولة فلانتيار ويقوى شقاين سا إي ما دا أد بل إعاوي الحمد لله الما هيجي رواكر صدي سان سيدي او اها او روچوغي ولا لو دور سر اديغا الا لح سر بركا غروبين يو الما هيجي كرصدي ما شاء الله ايار هدرا نكر اسبرنا يا ما شاء الله نكر اسبرنا أعوذ بالله ولا رسول الله ما كان لباتك سوام رأي حقي مركا عدو مياد وايا عركينا ولا لا أنا نبتا ماما كبه حبا إلا هدا إلهي إتحام بس كي هاس حقا دمو انجاري دونا أدو مكا عرتين الله من نبكا سوام رتي وحتى إنا كد شاي لسكو قبصة ديو بلايد اسكا سوام رتي أدو ما سكن نسيت أباي بس كي عبادي ستيد ولا لما أقارو اسكا marka dhowr sano joogay ilaa lix sano markaa joogay waa dhig kala bartay aduu dhankii baa guursaday laba da-ood baan u dhalay adinkii kanada joogaa laakiin walaalo hadda muddo hal sano ah maba xarooka waxaa igu dhacay kansarka ay igu dhacay oo caloosha igaga dhacay ninkii maku qaba ninkii haa uu iqabaa laakiin wada kalu jiraa marka walaa noloshaydii dhan askaskaga istaragalaa ku jiraa haddana ilaahay ma aragtay qadartiisa xanuunka colin kansarka ladhaha igu dhacay oo hadda xanuunkaasaan la noolahay qaliinaan hadda aan last year may galay xanuunkii caloosha waa la iga soo jaray
haddana beerku igaga yaala ayaa la dhahay, oo kansarka hadda beerku igaga yaala ayaa la dhahay, laakiin caloosha waa laiga soo jaray, ma garatay? Waxaa caloosha waa lagaa jaray kansarka. Subxaana ilaaha nagu keenay ya rabbi. Caloosha haa waa laiga soo jaray, oo colon cancer baa la dhahaa. Hooyada iyo dadkaaga ma la xidhiidha marka? Hooyaday waa isasalaanaa, laakiin hooyaday still sidii maan isku nahay, iskumasan banaanin, laakiin hooyaday mar walba waa isxiriirina, iyadana way isoo wacdaasee tahay dhahdaa, laakiin imana caawiso imana timaado, laakiin waan iswacnaayo dee ana waa wacaa, iyaduna way wacdaa iisoo duceena waan ku dhahaa, laakiin still ilmahay dhasheen ima arki karaan, laakiin iyada de hooyaday weeyaano waan iswacnaayo anigana waan wacaa hadday soo wici weydo, iyaduna way isoo wacdaa marmar xaaladeeda, laakiin walaal sidaan u dhibaataysanahay, dhakhtar baan galay, qalliin waxaan galay 8 saac igu socday oo caloosha ah, walaal cabdiqaadirow cid isoo garab istaagtay malahan, aad baan isooga yara rafaadsanahay. Xalooshii maxaa la dhihi jiray kansarka hadda waa laiga soo jaray, walaala dhibaatooyin badana igu soo dhacay, marka qof waxaanay uqdad nafsi ku nool nolosheedii aan farxad arkin ilaahay, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay kansarkaas maaragta uu iga dulqaado, hadda beerku igaga yaalaa iisoo duceeya soomaaliyeey. Aba waxaan ku weydiiyey, allah ku caafi, ilaahu caafi, u duceeya hal mar guys, ilaahay inagana naguma keeno xanuun wuxuu yahayba laa xawla. Markii lagugu sheegay kansarka maxaad dareentay? Walaal kolkii hore waxaan dareemi jiray xanuunka oo boga i xanuuni jiray, oo maaragta markasta bogaas aan xanuunka dareemi jiray muddo ilaa 2 sano ah xanuunka bogaan dareemi jiray, markii la ibaaray marka waxaa laygu yiri caloosha burooyin baa kaagaga yaala, marka xanuun waxay ku dhahaan haddii aad sii joogto xanuunkan wuu kugu faafayaa, marka markii isla markadiiba iga qalaan ku yiri burooyinkii, hadda burooyinka waa la iga qalay, laakiin markii la iqalay beerkayga dhakhtaradu way fiirisay, waxay igu tiray liver cancer aa qabtaa. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye subxaanallah, haye. Marka walaalayaal waxay igu dhaheen beerkaaga ma la jari karo, daawoon baa lagu qori karaa oo maaragtay irbad ah oo frozen ka dhigaysa maaragtay burooyinka beerkaaga yaala si aynu kugu faafin, frozen ha kaaga dhigsa, marka bil walba waxaan qaataa irbad beerka maaragtay laygu mudo ayaan bil walba qaataa, dhakhtar kalena ma aadin, lacagaan wadan kale ku aado oo maxaa la dhihi jiray aan isku baadhana ma haystii oo dhakhtar kale ama Kanada meelay dhakhaatiirta markaa joogin iyagu kansarkii waxaa qaabilsan. Walaal way joogaan ood kuwani qalayba waxaa weeyaan dhakhaatiir weeyaan kansar, laakiin walaal waxaa u baahan tahay dhakhaatiir kala duwan inay ku arkaan, anoo daawadayda qaadanaya ba haddana waxaa isooga baahnaan lahaa inaa ama aan Turkiga iska soo baadho ama Jarmalkoo kaleeto, laakiin awood mahlihii oo lacag ma haysto aan hadda isku soo baadho, marka waxay noqotay irbadoodii unaa iska qaato. Irbadan hadda iska qaataa oo dhakhtarkii u horreeyey baan iska aaminay. Kanada xagal ka joogta abaa? Kanada Albertan ka joogaa. Ree Arbeta Alberta waa maqlaysaan gabadhaas, gabadha haloo tago intii caawin karaysa caawiso, ha ka warhayso, adduunka walaa lagu yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo caawo dhakhaatiir inay dhegeysanayaan, inay talooyin ku siiyaan, inay caawimo kala duwan oo kala gaara ku siiyaan, in maxay haytoy waxa aad awood weyday ay kaa caawiyaan baa macquula. Alberta Soomaali fara badan baa degan, iyo North Americaba 2900 ina daawanayaan kala bar baa jooga. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo soo filogareyna inaad flowback dhahdid si nambarka u kala qaadataan contactiga, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku caawiyaan, oo caawintu maaha kaliya qofka bilaadanka lacag maaha, laakiin waxyaabo kale inay talooyin ku siiyaan,
إن دخاتير كلو في عن لغوت المامو إن هدي مركا أي نغطو دخاتير دي بدأ ذات كان مغالا دا تشوغا إذا كاسو أي مهاي توي كوميونيتي أساسي في عن كو عاويان إلا هاي إن ألبرت حقي كتشوغتا أبا إذا كل حريرا مكاس إدين شيء ساي لا حريرا نمبركا كلو قرطا نمبركا عدد وصوغو لكرتو وصوغو رحدي كان لغة ذات كو أكالاسو هذا نباي أي أبوي ساتش عش هذه إن شاء الله وصو قرية الله أكو عافية باي وكو دعين الله ولا الوح نقعد سنة يا سو ما لذا اللي بدأ كنوا يدعون يسو هنا يقرب يسيان ويعاويان وحن آد وقرين لها إنا ولا لو دكتور ودنك أمريكان كها هذا إنا دكتور أنا قال عجل ليه سو سو بارو oo maaragtay special ah dhaqtar aanan lacag aan la baxay ibaaro caadi ibaaro waxaan lagu sheegayo in maxaa la dhigi jiray haduu maaragtay ay dhahan isku wax ay sheegaan oo kale dan daawadeeda iska sii wato hadii kale daawadan hata lagu muday dhib ay keenin karta hadeena maaragtay xanuunka igu sheegayaan una run ahayn wax kale yahay marka waxaan ka codsanayaa dadkaasi daawanaya Soomaaliyeed please inay caawiyaan garab istaagaan oo ay caruur yar haystaan ahay insha Allah bay ku maqlaayaan waxa sameysaa nambarkaaga u soo qor een qofkii markaa ku soo caawin kara iyo intii kula soo xiriir dhaba kulli waxaan aaminsanahay 100% Real Alberta inay kula soo hadlayaan dad badan oo Real Alberta ah dad badan YouTube ka daawan doona dadkii sheekada u dhaaftay YouTube ka arki doonaan marka qasab ay kula soo xiriirayaan waxa sameysaa nambarkaaga abaay u soo qor allaana ha ku caafiyo waxa horta ugu weyn waxa weey ducada dadku ducada ma dareensana ducadu waa sheyga ugu weyn hal talana ku siin la hooyada la xiriir ka ducayso hadii xuntay hadii wanaagsantayba waalidku waa laga ducaystaa ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa subxaana wa taala inuu ku caafiyo gabar kasta oo soomaaliyeed iyo wiil kasta oo soomaaliyeed xanuunsanaya ama qof kasta oo muslim ah xanuunsanayaba allaa inuu xanuunka ka dul qaado kansarku waa xanuun aad u xun سهل القاضي